weynayn ayaan rajaynayno inay wadada hore qaadaan. Qolo labaad baa jirta marka in la sheego aanay habboonayn oo mar alla marka bishaasu mawlid dhalato magacii islaamka nala sheeganaya bilaabaya been iyo brobagando iyo in ay 24 sac microfonka inta qaataan ay mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii tashwiish iyo ka gelinayaan warka gelinayaan. Qolada iyaga ahi waxay ku andacoonayaan xafladdaani ma bannaanay odhanayaan iyo gaadarinka noocaan oo kale in la sameeyo. Taas iyagu ay diidayaan marka annagoo aan nabadoodooda waxba ku falaynin ayagiibaa sameeya sanad walba aan walli miirin bay samaysaa. Sanad kastaba miirin iyo kulamay samaynayaan iyagu ay leeyihin masaarix baan uga hadlaynaa. Hadda kii nabi maxamed waa ku diideen calayhi salaatu wasalaam aadsiiradiisi uga hadlaysay qaarkaya qaarka kale uu quudinayay aynu wada farxaynay nabiga weynaynaynay waa bilcay yidhaahdeen okay. Ruulkaas iyagu ay dejisteen marka iyagu ku dhaqmimayaan xafladay samaystaan waxaan ogsoonahay qolyaha iyaga qurbaha jooga gudihiina way ka jiraane xaflad anwanli oo ay sanad kastaba samaystaan oo iyagu isugu yimaadaan munaasabada isugu yimaadaan ay wax ku weynaynayaan. Tan nabi maxamed marka maxaa cambaaraynta saaray iyo ceebaynta su-aashas iyagaan u diraynaa homeworka u qaateen toodana maxaa siiyey in la ogolaado waana arrintii hadda maxaa sheekh maxamed cali ku menshin garaynaya khayrlaasiiba hoyteedaan halmaamay ka mid ta wax farabad ku sheekh kaada khayrlaasiiya waxaad arkaysaa marka nimankan inay nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam uusan quruubtooda ku noolayn uusan ku weynayn wax kale ay samaynayaan. Haddaad ogsoontini haddii kale waxaan ku gabagabaynayaa waxaa jira usbuuc la yidhahdo usbuucu sheekh wiig ay u sameeyaan maxamed bin cabdilwahaab oo sheekhooda ah caqiidadan wahaabiyada la yidhahdo ay ka soo jeedo wiig ay khusaan baa jira. Hadda hal maalin maaha naga hal maalin inaynu haystaane hall the week hata haddaad google garaysaan dadkiina wax akhriya haddaad gelisaan the week of the sheekh maxamed bin cabdilwahaab waxaad helaysaan xilligay soo bilaabeen iyo siday maxamed bin cabdilwahaab khusaan. Maxamed bin cabdilwahaab waa goorma? Waa 1910 waa wa hadda wuxuu mootan yahay hadduu u bato 300 sano iyo xoogaa buu mootan yahay inta uu gergada laga joogay most likely 400 ku dhawaa samur. Toddobaad bay ka sheekaynayaan taariikhdiisii say sheegayaan wuxuu diinta usoo qabtay say sheegayaan halkankii uu soo maray say sheegayaan waana ninkii dadka islaamka allaaya xilligiisii oo maka iyo madiina ku laayay ashraaftii rasuulka sallallahu calayhi wasalam dadkii uu wanaagsan ninkii laayay waa dhiiggooda qanaystay. Ciwaanu lmajdi fii taariikhi najdi waad ka helaysaan dilalkii ay geysanayeen iyo intaasoo taariikhdooda looga wada sheekaynayo aan hal iyo 2-3 aan ahayn islaamka dhiiggooda xalaalsanayay baa shiikhu ahaa asagaasay ka sheekaynayaan nabi maxamed inaan ku farxnaana waa diidayaan calayhi salaatu wasalaam. Salawaadkiisii bay noo diidayaan iyo ammaantiisii iyadoo nabi maxamed hortiisa lagu ammaanay xasan iyo ragilaha ay ammaaneen waxnu ma jirin kacab uu ammaanay cabdullah ibnu ruwaxa uu ammaanay meelaha qaarkood nabigu ku bixiyay hadiyad calayhi salaatu wasalaam ayagoo maxamed bin cabdilwahaab waxay ku ammaaneen kitaabka la yaha fatxulmajiidka bilowgiisa eega waxay odhanayaan samaa darwata almajdi alatii martaqaa lahaa siwaahu walaa xaadaa fanaha sumaydacu bay leeyihin. Taasaan ku gabagabaynayaa nabi maxamed ninka ammaantiisa ka kacay hada u fiirso oo salligiisu dhibaya calayhi salaatu wasalaam ogow intaas kaliya kaaga tegi mahayo maxamed bin cabdilwahaab ku wadaa xafladii nabigu diiday maxamed bin cabdilwahaab waxa xaflad u dhigayaa. Nabi maxamed ammaantiisu diiday maxamed bin cabdilwahaab u ammaanaya muxuu yidhi marka kitaabkaas ninkaan idiin diraya kulli wuu wada yaallaa haddaad salli qaaday ammaan qaada waa kacaya ninka wahaabiga ah. Maxay ku yidhahdeen kitaabka marka baytka kaliyan soo qaadanaya samaa darwata almajdi bay yidhahdeen maxamed bin cabdilwahaab wuxuu koray bay yidhahdeen ammaan meesha ugu sarraysay yidhahdeen bal billaahi calaykum fiirsada allatii martaqaa lahaa siwaahu axad ka soo haray uusan korin ku lahaa walaa xaadaa fanahaa sumaydacu in la koro iska daaye xataa bannaanka ammaanta ammaantii waxay ka dhigeen shay guri ku jireen xataa inuu qof gaaray iska daaye ammaanta maxamed bin cabdilwahaab uu gaaray xataa bannaankeeda qof ma imaan inuu gudaha ugu soo galo oo ammaanta maxamed bin cabdilwahaab ku qabsaday iska daaye xataa bannaankeeda qof soo istaago kusoo dhawaada meelaha bay yidhahdeen walaa nabi walaa rasuul bal ilaah baa idinku dhaarshay fiirsha anaa idinkuma jaaran jigaraynaya kulligiin iyo cidda ay dhegaysanaysa cidda ay daawanaysana kitaabkaas soo qabta maxamed bin cabdilwahaab kitaabkaa bilowgiisa ee fatxulmajiid buu ku qoran yahay oo kitaabu tawxiid oo maxamed bin cabdilwahaab uu leeyahay sharaxaya oo uu leeyahay sibdigiisa waladulwaadkiisa uu leeyahay bay maxamed bin cabdilwahaab ku ammaanayaan markay nabi maxamed la ammaanana waa kala yaacayaan sidii nabar ku dhegan yahay ama balaayo qariintay waa dadka noocaasa oo nabi maxamed mashaaikhdoodii ay leeyihiin injir buu lahaa injir alla ku yeel oo gudaha iyo banaankaba alla kaa geli waa nabi maxamed udgoonaa calayhi salaatu wasalaam bay injir ku sheegayaan
foornada ka muuqata waa aragtay sheekhoodiisu u doorsoomay wajigiisina ilaahay madoobay adduunka iyaduna aakhira la gaaray waana cidii nabi maxamed afka ku taagtaa jawaabta iskala calayhi salaatu wasalaam marka nabigiina jeclaada ahlu khaybaa tihiin farxad iyo fantasiya noo taha insha allah intaasaan ku gabagabaynaya haddii ilaahay yiraahdo waxaa inoo duceyn doona sheekh axmed haddii ilaahay yiraahdo biidnillaahi baarik